waxaan idin xaqiijinayaa dhabanta reer luuq ama reer geda ee dowlad goboleedka jubbaland xaqiiqdii waxay fasaxi doonaan mashaariicdii gobolkan u lahaa maalinka talaadada waxaa laga yaabaa xildhibaanadii wasiirada inay fadhiistaan waad arki doontaan miidiyaha waxayna fasaxi doonaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada dhammaan waxay fasaxi doonaan iyo golaha wasiirada mashaariicda gobolka ka xirnayd oo dhanaana fasaxaya hadii la raali ka noqdo waxaan aada ugu mahadcelinayaa dowlad goboleedka jubbaland iyo dowladda federaalka oo iswata oo go'aansaday mashaariicda gobolka ka xirnayd in la fasaxa go'aansataan aada ugu mahadcelinaynaa xaqiiqdii anagoo jubbaland diidan hadda ka hor halkaan anaga ka soo degay anagoo jubbaland markaa diidan in wax la qarqariyana sax ma ahan dowladda federaalka been noo sheegta waxay tiri waxaan fasaxaynaa mashaariicda gobolka oo dhan jubbaland waa laydinka jaraya halkan waan ka sheegnay jubbaland dowlad goboleedkan ayadaa xukuntay waxay samaysay jubbaland marka inay xalibtaba mashaariicdii gobolka u lahaa dowladdii federaalku annaga aan la kulanay madaxweynaha ugu sarreeyay oo gobolka loo soo dirtay waxaa dhacday mashaariicdii uu gobolka lahaa hana la siiya dhaqaalihii gobolka u lahaa hana la siiya wax kastaba sharciga ka yeelo waxay marayaan dowladda istaateedka ay marayaan dowladdii federaalkana kama fujin karta waxaa dhacday markiina annaga gobolka iska tataagnaana gobolkiina oo kor goodoon ka gala markay shantii sanoo shaqaynayna goodoonkaasaa lagu jiray gobolka waxaa la fasaxayaa dowladda afka waa ka fasaxday goboleedka laakiin waxay u fariisanayaan axaddii iyo talaadadan ugu soo socota midkood ay fariisan doonaan go-aan sharci oo mashaariicdoo dhan loo fasaxayaana maxaan ku rahdaa ayaa lagu fasaxi doonaa waxaa kow ka noqonaya wadooyinkan oo la dhisi doono oo dowladda ay fasaxday horena u xanibnaa oo adinkaba goobjoo ka ti xogogaal ka tihiin waxaa la fasaxi doonaa oon hadda guul u helay oo dowlad goboleedka jubbaland madaxdiisa ay fasaxday habeen hore waxaa la magacaabay waa arkayseen taliyihii daraawiishta gobolka la magacaabay waxaa gobolkan la siiyey oo lagu wareejiyo hadda u taala 30 baabuur oo degmooyinka loogu talagalay in lagu kala wareejiyo madaxweynaha wuu bixiyey baabuurta ayada waa 30 baabuur oo gobolka gada ay leedahay waana la keeni doonaa hadda gobolka gada hore haddii wax loogu in loogu diidayo dadka ay u haysteen waa loo ogolaaday waxaad arki doontaan iyadoo la dhex imaaday oo mashaariicdii ay ka fuleysaan arki doontaan toddobaadkan gudihiisa waxaa ilaahay mahadi ah oon ku heshiinay madaxdii ugu sarreysay dowlad goboleedka oo madaxweynaha ugu horreeyay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada xibnihii aan ku leenay sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga inay gobolka imaanayaan haddii la raali ka noqdo waa degdeg madaxweynaha dowlad goboleedka waxaad arki doontaan degmo kastaba aa soo tegay halkan waxaan berri ka dhagax dhigi doonaa oo nagula amray oo dhammaan degmooyinka oo dhan laga dhagax dhigi doonaa degmo kastaba 500 oo askari oo daraawiish in la geeya laguna dhex tooba degmo kasta 500 oo daraawiisha laga toobanayaa hubkooda la siinayaa gaadiidkooda la siinayaa maamulka degmada joogay la shaqaynayaa waa wax weyn oo soo kordhay dowlad goboleedkan ay bilaabeen waxqabad odayaasha aad bay ugu hadleen waxaa kaloo furan oo la qabanayaa dib u heshiisiin waxa la yidhaahdaa ciddii rarsan oo la heshiisiinaya ma jirta laakiin in deegaanada la dhex maro oo dadkii la arka waa muhim dowlad goboleedkana madaxweynaha ka hadlay waad maqlayseen dib u heshiisiinta waxaa bilaabaya maamulka gobolka waxaa u imaan doona isteedka dadka socda oo maxaa ku rahday maamul goboleedka sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo dowladda federaalka oo xibno kale ay ka socdaana way imaan doonaan dib u heshiisiin ay qabanaan oo degmooyinka o dhan la mari doonaa insha allahu tacaala aad baan idin kugu mahadcelinayaa warkayaga aada buu u dheer yahay odayaashoo dhana hadlay odayaal fara badan oo hadli lahaa ayaa warka iska xiray ururka dhallinyarada oo inay hadlaan rabaya maxaa ku rahdaa ayaa warkooda dib u dhignay sababtoo ah waqtiga iska mashquulaha dadkana ganacsi iyo shaqay leeyihiin ilaa saakin meesha lagu xariisan yahay aad iyo aad baa u maasantihiin waan idin salaamayaa mar koobaad iyo mar labaad dowlad goboleedkii ciddii dambaysan jirin waxaa la yidhi dhulwaa iyo dhallaan isma garanayaane waa loo kala sheekeeyey annagoo dowladda loo sheekeysay federaalkaed oo hore iyo maamuladii degmooyinkii joogo ay dowladda hore u sheekeysay yaa shacabka ugu sheekeynay dowladdii col weyn oo jiri maysan jirin
دموين كده ما كنا قلنا إنه ماشي لقى بلا ولا قال هم كانوا يه ودكتين دول العيد ما يكون داس لكن هذا العيد ده كان له أديك صدر مرة واحد سامت ودك كأي قام أقول دول جوان كون أي أقول وحمر كوبات وحمر كوبات مرة بعد ما عندي سراتيش عيد كان كاكو سبل يقدومي هذا ما ده أقرب اللي بحلي كقاطي إن ما حكوا رأي ده كنا على استاد كيجو بلا رأي ده كورة عال وعكروا ما العلمي هذا ما عن ما مولود الدموينكا أنا وحفلة علي كذي موجي أنت كلا أنا مقعلي إيه نكا هذا قدومي هذا دور ولا في صاحب هذا نهاي لا موجي أنت كلا أنا مقعلي ومقعلي استاد كيجو جن هذا لو حي كيجو عند ما تود شقدي وأسكو صبر ما قلني شقدي هذا هو وضع وأنا كيسين قدومي هذا دور واحد حريد هو شيء سلوك جرم موجي أنت كلا دموينكا هل مال بالو لجستي دولنا قدومي أو حد حريق كجر موجي قدومي كحجينا ذا إيه دولة هوسا إيمانية ذا إذا ما حني هوسا ذا ويشقين يعني قدومي أنا وحاجة على إن شاء الله وده في ساسي مكمل نقطة دهنا وهذا شقين ويس عطاء جوال كان وسوماليا دولة سوماليا استاد كان حكمته قف قارس سجى استاجي كلام مجرى إن شاء الله وتعالى عمر مجرى دموين كده ما هو يسكون حري قف قار لون عدي مجرى لما أنا أتبعي السلام يا وحنا كل سلام يا سلام سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرب أزرع الله مكور وحنا سلام بالشوين ترى له وحنا كل سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وجود ما أنت شركة كانوا كل سامسين وحوى جبلان وغلاف مدبر وكذا حشري أو أزرع عدو مركب على ارتطاع وهذا oo surra aad sikal iyo laabo oo kalsooni la weey ma hala laab iyo beenbeen iyo waxba aan sheego waa ka soo noqonay qof baan cayna sheekada damqaan dhamaatay malaha jubbalal waan salaamayaa waxaan u dirayaa ma salaam kal iyo laab ka soo gooday jubbalal waa maasantahay maamulka cusub oo inoo soo magacowdo gobolka gado oo muddo badan aan sugeynay inay noo soo magacowdo aad bay ugu maasantahay maamulku waxaa nagala jooga cusub oo la soo magacaabo barasaab ku xogeenka gobolka gado master macallimow ibraahin madow haftoon hadal kuma jiro ibraahin madow gudoomiyaha arrimaha bulshada gudoomiyaha gobolka gado wuxuu joogaa xarunta garbaharay ee magaalada xada gobolka gado inta horta hal ogaado tan kale maamulka gobolka gado oo soo dhaweeyay jubbaland oo ka mid yahay mudane cali kidiye maxamed haashi gudoomiyaha degmada asagana aad buu u baahsan yahay maamulada kaleba waxaad ogsoon tihiin jubbaland xilliga hore oo gobolka gada laga qabsanahay meesha laga soo galay oo laga soo dego xarunta waxay ahayd degmada Luuq maantana ogaada meesha Jubbaland hadana ka soo noqotay ka soo degtay inay tahay degmada Luuq taas macnaheedu maxaa weeye waanaha awoodda ugu badan oo Jubbaland ee gobolka gada saligeeda halkan waay la socda tanayde taas macnaheedu halkan weeye tan kale wixii intaa ka badan Jubbaland shaqadeeda iyo horumarkeedii iyo wixii laga sugayay iyo wixii habsanka lagu dhacay dhowrka sano oo halkaan aan joognay taas aan ka sugeynaa inuu dib noogu bilaawdo haduu Ilaahay raali ka noqdo tan labaad qalaaf wax ma tarahayo Axmed Madowba waa madaxweynaha Jubbaland muddo badan baan qaylinaynay inaan waxa damacan wax walba aan sameynay islaamiyo hata qoryo u dhiibnay waan caaytanay wax walba aan sameynay أحمد waa dhaqaaqay way baaleer أحمد uu dhaqaaqay way maxaa keenay wada qaldan baa ku soconay horta wada qaldan bal ogaada أحمد uu dhaqaaqay way wada qaldan ku soconaa keentay أحمد laba qodob baa horta wax looga qaadi karaa bal ogaada أحمد in doorasho wax looga qaado oo inta la dhiso maamul ee doorasho أحمد xilka looga qaadana waxba looga qaadi karaa waa kala wax looga qaadi kara awood in wax looga qaado iyo ciidan iyo force wax looga qaado waa looga qaadi kara
doorashada wadadeeda kuma socono anaga hadaan la tartano oo doorasho la galo waxaan aaminsanahay qofki ilaahay u qoro un baa qaadanaya hatta asagana aan diidan ha laga inuu soo noqdo duu ilaahay ugu taragalay laakiin in la islaaco dhibaato la isu geysto gobolkaadi horumarkiisi dib loo rido waxba ma soo kordhinaysa taas waa slogan waxay tahay soomaaliya marka qayli iyo buuq hadda maanta waa kasoo gudubtay nidaam iyo doorasho iyo sistemkaasay wax maraysaa taas marka aanu diyaar garowna raggaan maamulka gobolka hadda loo soo magacaabay waxa weeye inay gobolka daadejiyaan koonsalad u daadejiyaan sii wadaan jubbaland ilaa heer madaxweyne doorasho in loo galaa la rabaa in la midoobaana taas ku imaadi kartaa waxaan isleeyahay shacabka reer luu ha noolaadeena ha israaceena warkayda intaasaan ku soo koobay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu